wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abubakar Maxamed oo ay weheliyeen maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceyrigabo ayaa deegaanka Karin ee waqooyiga magaalada Ceyrigabo ka dhagax dhigay dhismaha wadada Tabca ee isku xidha magaalada Xeebedyada gobolka Sanaag iyo magaalada Ceyrigabo waxna dhagax dhiga wadada Tabca ugu horeynba ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka Karin iyo madax dhaqameedka deegaankaasi oo soo dhaweeyay dhagax dhiga dhismaha wadada Tabca intaba waxaan ku soo dhaweeyay halkan waana fursad aad u qaaliya in ay wadadan maantana loo dhagax dhigo waa fursad wax weyn noo taraysa dee wadadii dhagax dhigta ee biyahana noogu soo dara wasiirka wadooyinkana wadadan Tabca waa wadadii siyaad wadadii labaad ee waqooyi bay ahayd gobollada waqooyi wadadii labaad bay ahayd runtii dowladda Soomaaliland way dayacday berigii hore wax la yaa crash board garan bay lahayd yeelkeeda amarka Ilaah baa haya waxaan kaga gamaynaa wadadan Ceyrigabo ee dheer ee Ceyrigabo soo gashay ee laamiga ayaan kaga gamaynaa wadadan waa wadada isku xidha ilaa iyo Laasqor ilaa iyo Karim Birbira waa wada dhuun ah waa wada aad u Tabca ay ku taalaa haddaad maanta dhagax dhigtay wasiir waxa way waan kugu soo dhaweeynaa waxaan kaloo rabnaa in halkan laftigeeda wax badan loo qabto oo dee iskuul secretary laga dhiso waxaan shacabka Soomaaliland u sheegayaa horta wadadan haddaanu dowlad ahaan nahay wixii awooday aanu ka qayb qaadan karayno maadaama la dhisay ahaata dabagalkeeda tayadeeda waan ka qayb qaadanaynaa waxaan kaloo shacabka reer Soomaaliland u sheegayaa maanta waxaanu joognaa buurileyda daalo wax allaalay wax ka jira oo dhibi ma jiraan waa ammaan waa idinka arkaya ardaydeedii dowladda si ay soo dhaweynayaan waa fursad aad u qaali ah gobolka Sanaag wadada ugu qaalisan ee ku xigta taa dheer ee galbeed iyo Ceyrigabo isku xidha wadada noogu xigta waa wadada Mayr iyo Ceyrigabo isku xidha sababtoo ah waxay isugu kaaya xidhmaya dekeddii iyo wadadii waa wada aad noo anfacaysa wasiirka iyo maareeya ku-xigeenkaba waxaanu ka rajaynaynaa hawsha inay noo dhammaystiraan waa codsi maayirka degmada Ceyrigabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo bare saabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro iyo weliba sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa ka sheekeeyey muhiimadda dhismaha wadada Tabca ay u leedahay gobolka Sanaag maanta waxaan joognaa tuulada Karin wadada Tabca afkeedii maanta waxaanu dhagax dhigaynaa wadadii waxaanu ku bilaabaynaa 200 oo af cash for work oo inaga caawisay hay-adda CARE aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii aad iyo aad ugu mahadsan yihiin wadooyin kalena saasoo kale ayay ugu ballanqaaday iyaguna la bilaabaya maanta shaamishka lu siyeelay waxa weeye maadaama wasiirkii nala joogo horumarinta wadooyinku waxaan filaynaa mar haddii la bilaabay wasiirkuna halka ka wadayo insha allahu waa fursad aad u qaaliya sidaa maayirku sheegay maadaama nala joogo wasiirkii iyo hay-addii horumarinta wadooyinkuba waxaan dee rajaynaynaa waa marinka ugu xun halka kan oo aan dheerayn haddana ugu xun ilaa Mayr hay-addana waa nuuga mahad celinaynaa ku bixisay hantidan iminka maanta lagu dhagax dhigayo maanta waxaanu dhagax dhigaynaa Karin sawgii ay ka bilaabmaysay wadada Tabca oo isku xidha Mayr ilaa Ceyrigabo markii ay wadadan fureedii hagaagsanayd qoysasada ma jirin meel kaloo bare wax laga soo qaadan ma jirin dekedda shaqaysaa taa Mayrun bay hayda ugu xoog badani maantana waa aragtaano ka guureen bay noqotay laba sababood weeyaan waa wada xumo oo wadadii oo naga xumaatay iyo badii oo naga xiran waxaanu rajaynaynaa badii qayb weyn u furanay qaybta dambana weyn soo furan doonaa insha Allah wadadana mashruucu horeeyo nuu soo helay wuxuu noqday 200 qof aanu soo helo cash forer ku xalayna waxaanu intaa waliba CARE ka cusanay noogu dartay inay qalabkiina soo raaciso kaariyoonayaal iyo mashrafada iyo wax lagu shaqeyn lahaa hay-adda wadooyinka iyo wasiirka horumarinta wadooyinka labadaba waxaanu ku codsanaynaa arrintu ma aha in xoolo la geliyay aqoon baa loo baahan yahay inay aqoon ahaan nagu taageero inay nagu biiriyaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abubakar Maxamed oo gabagabadii ka hadlay dhagax dhigga wadada qadiimiga ee Tabca ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay u qorsheysnayd dhismaha wadada Tabca salaan kadib runtii waa noo farxad anaga haddaan nahay wasaaradda iyo hay-adaba inaan maanta u joogno munaasabadan aan ku dhagax dhigayno wadadii Tabca qaybta Karin xigta runtii anagu waa shaqadayadii
waxaan leeyahay gudoomiyaha iyo meyerkaba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xilaanu lahayn baad noo fududeyseen, annagana waxaa nagaga aadan waxa weeyaan sida uu sheegay gudoomiyuhu aqoon ahaan iyo farsamo ahaan inaanu idin caawino. Aniga runtii hambigaygu wuxuu ahaa waddada Ceergaabo iyo in laisraaciyo waddada Mayd, in laisraaciyo hambigaygu ahaa gobolkii, marka gobolkii Badiina uu ku xidhmayaa gobolladii kalena Soomaaliland uu ku xidhmayaa. Qorshaha kulli waxaan jeclahay sidaan uga midhadhalin lahayn insha allah intaanu joogno meesha inaanu ilaahay nagu gargaaro, anaguna insha allah madaxaanu maskaxdeenu gelinaynaa waanaan ku dadaalaynaa insha allah hadda la ka dhigo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergaabo.